عليه ومن أفر رقود ليلة وقبري دونه من يلوغو دوره هاي علي ما دوره هنا مياه علي ما دوره هنا مياه علي وانوغو دالين وقفاني الله قررش مدحويل على قول له حسين سكة لأوكو حكومي كرو هرشب إلا مجرت إلا إضافكي نو أيغو اسكو دوسكو وريري مايني مدنا مدحويل انتا كبدا وحاوة عناقا بعد دواء مير هاي لاني وفهني وأكو برينا من فضلك وإحسانك أكتين ولي شرف إكرام أكو هاينا مدحويني حسن الشيخ محمود هيرشبيلة لبعت ده هيسو سيد الله غبيح ده عكش قيو مد كان ماشي جو إمام كان ماشي جو ولبا أنا جا علي كلي بده ماي علي إيه وح كدم بيه لم وح بس ما دهماني مامل وانا أحسن أو أقون ترى له ماشي سلوكينه kulan muqdisho ay ku yeesheen golaha badbaadada hirshabeelle oo ka kooban siyaasiyiin aqoonyahanno iyo wax garad ka soo jeeda hirshabeelle gaar ahaan gobolka shabeelada dhexe ayaa looga hadlay habogaamineedka maamul ah ee madaxweynaha hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo dagaalbeeleed ee ka dhacay deegaano lagu magacaabo Mandheere iyo Gololey Mobleena oo ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe siyaasiyintii wax garadkii ka hadashay kulanka ee ugu horeeyo xilibaan hore Cali Saciid ayaa eedkul u jeediyay madaxweynaha hirshabeelle taasi oo ku aadan inuu ka gaabiyay horumarinta deegaanada uu maamulo xalinta colaadaha beelaha ee soo laabtay iyaga oo tilmaamay in uu ku fashilmay hoggaaminta hirshabeelle ayna tahay in markale uusan u soo istaageen xilka madaxtinimada maamulkaasi waxana sidoo kale baaq nabadeed ay ka soo saareen colaada beelaha Mobleen iyo Shiidle ee ka taagan qayb ka mid ah gobolka shabeelaha dhexe xaqiiqatan waxa la yeynaa meesha dhibaato ku dhacday umada intan ka leena mood mood jihin jahaayo ninka wuxuu wari shan goor lagu adimo ada ma taqaan wuxuu sheegi karin maanta ma haddii ku wado waa ka sidiis wuxuu wari madaxa tuuj ama taab waa ki tabtike Cali Guudlaaw wax kasto tiyaado sidiis uu ka yahay wadarkay si maal hor inuu ma taqaan meediya ka dhahay nimanka xumo ma taqaan meediya ay dhahay gala hadlay nimanka meediya wax ka qorqoray ورميدي وحنا بقولي ما حقيقة لغوشيها كوا بنت غوشيها يمين النجا النجا كوا النجا كعجل كوا انتي كوا يمين شلمات كا قاعدة يا مرة حكاس الله يوفي عنده كل داي أنا وكل يمينه أنا وحنا كلنا ما مول كاس وكوفة شلنتي وحنا ما كيسين وما دام متقن استغفر وريك تاسع مصلحة هذا نقوله محل ورد ما توقفك عرب إنه في ريو وما دام حاكو سو كرديس محمد تغنى أنو تكتي خوف كأنه فيريا محمد غانا اللجسي محنك تيجا إنه كل سبتم ما أنت حتى هالبركة أو متغنى ليه قول لي عن قول له للسواي ما أنت مجرو محدودك غير إيمانا مركز ولي وكسي يمينا إنه يراد إنه سوى نقدان ربا ومحاكو سوى نقدان إيمان بيلة محمد مدى بتان كل سوى نقدان ومدى واحد كل سوى نقدان ماله أنا يا حقيقة كل شيء إنه قبل كانوا دلني دتك رنت كل شيء له هاي دتك قبلها هاي هاي دتك متغنى أسرة خاك ذالي من أم مظلوم دتك جانت قبلها هاي أنا جواي دحالك فرماجاتين أنا يوسف درجت دحالك فرماجي فهنا وحول غوي إن ما أنت مقدش أجوكتان جوهر مجالدي عاصمة هيت أن هل مكبس نين هل مشروع على ظهر جيل هل وزارة عليهم برلمان هل مال أنت لفروه كده تجاي تاسع اللي ذكر دحلي وعربا بلوكيتيا شيء نجعانتا الأبابور كوكو قادتا مجالة مقدش كقادتي المير والبعاد بكتي شقالا دي ماءها شقال مدحوينا ماءها وعربا دادك وحكوشي يسبب كوشي كدوميها قبل كشب الله دحي نونا أمك عاوي مرض أوفق أسيقا إن لير الله حرك جرو بيحد إن مير الله بيقو بلوكيت إن مير الله بيقو إمسيج إلا فرو شقالا مامل كقبل كشب الله دحالي وحاول دوري من ماذا نفتي إذا برشة ربتا وروح على أقول ضدك بنت كل شيء كل سعد بناي حقيقة كل شيء قبل كشر الله عبد دومي اللي أي شقوا هذا أنا هذا الرب مرك إن أنا هلك هلك هذا كان ربنا نكسره دني يا عبد العزيز ما بدي قرن أنت ما شاء الكمون تيجي لكم ما يريد يجون بنت كذي ديان كذا إما شارع ورادين إيه هرمر ورادين قالوا له واحد وقصة شقشقة يعني قالوا له على وقصة شقشقة مرك وعن كارنا بدومي قبل كشر الله ده wixii shaqadiisa ina umad xabnaysid waxaan kala ka arnaa sida ugu dhaqsiya badan ina doorashada soo dejisid waxaan kala ka codsanaynaa ina soo sharaxin hada ka hor aqalka dhalinyarada mudugada aqal nur wuxuu ku yiri Cali ku qaadin mayna jawaana tahay faatixan ku mareen ana halkan kaaga celinay Cali afar faatixan ku mareen ana dhaaf
dad kan wuxuu yiri hadaan calay ma qaadi karaan umadaan calay umada laga wareejiyo een waxaan kale u sheegaa calay waa baxay een siyaasintii uu horeysa a sheegtay bulkeeti uu horaa leeyay bulkeeti waxa raacsiha baawurtii ama warqad ku rarta asoo qabo maal warqad loo soo shiday qof aan magacaawo leh xayoone qofta magacaawo wardadka maskaxa leedahay waa fiyowdina warqadahan beenta oo feelsada iska dhaafa gobolkan gobolkiina waayo beerahan fasha dhibaatada dilka iska joojiya cali guudla wuxuu wado wax umad dhageysan karta ma dadka qaar wuxuu ugu sheekeeyo doorashan gala cali umana doorasho galays odayaha bar u bahluuleysay waxay tiri hadartiisa rabeen mugdi aan ku sheetay odayaha walow hoow afar lagoodan leh tiri waa taataabay afar maalmood uu ahaa dib male waagaan u barina afar leedahay cali umar afar rugood leeda waaga bari doono mana lagu doorahay cali ma doorahayna maya cali maan doorahayna maya cali waa lagu daalin waa ku faanay allah qorsho u wareerini lama xukumi karo een madaxda dalka markuu warkaan waxaan ku keenay madaxweyne cali guudlaa xuseen si kale oo ku xukumi karo hirshabeelle ma jirto ilaa dadkiinu ayaga isku day isku wareeriyimaayeen madana madaxweyne inta ka badan waxa waa anaga hadda waa miir aan yeelanay een wuxuu waa fahanay waa ku bariyeena min fadlaga waa xisaanag agteena wali sharaf iyo karaama ku hayna madaxweyne sharfana noo tahay hirshabeel waxa ka jira waa naqaana waa maamulkeeni aniga marka beesheeda waa shiidlo waay shiidlo guud ahaan geyga soomaaliya waa digta laakiin gaar ahaan uruucdeeda waxay taalaa gobolka shabeelada dhexe meel aan meeshaas ahayn oo kursi siyaasadeed aan karaadsan karo ma jirto marka meeshaas ahee gurigeyga ah ceebaheed inaan banaanka maalin kasta soo dhigo ma rabo weli waad ii sharfan tahay waad ii karaameysan tahay waxaan kaa codsanaynaa oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo kaa codsanaynaa mudane madaxweyne waqtigaaga markay ugu dambeeyo la gaaro doorasho loo qabo adigana isaga tag wadankan faataxan ku marinaa sida uu caaqilka hore u sheegay maamulka jiridku ka baaba'ayo hoos aan hoosta galno isdhisno anooda maamul aan tilmaami karo meesha waa ka jira oo waxbuu ka qabanayaa oo qana ma jirto ondhahayo laakiin intii horeysay ay walaalahay sheegeen madaxay ka soo bilaabeen laakiin minjaha hoosoo baaba'santa joogaan da madax ma hogaagays waxaad moogataan rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu nooga digay annagooda dembiyadeena bataan inaynu ku salidayo wax jiho aan lahayn oo dadkana dhibaya inta wadaagga jecel waxaan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo islaaxa dadka shabeelada dhexe degan dhul waxay ahayeen dad wanaagga jecel xaqiiqatan isma qaqabsan jirin maantana ayagaaba ugu horeeya dadka isqabsanaya marka ma rabna inaan gadagadaal u socono in laga shaqeeyo wanaagga aanu ahaano uli diirkeeda wixii dhinta allah u naxariisto wixii buka allah caafiyo wiil dambiloosan loogu dhimanin dhibaato dambe aysan dhicin xataa ziraac in la qaatay dadkan ziraac ma kala qaadi jirin dad waa ka shaqeynaya waxaas dadka ayaga ahlu ziraace in gacan saddexaad iskaaga jirto ziraaca xataa daldalleyso waa nasiib xumo waay fidna maalin kasta inay taagnaato gobolladii dowladnimada ay ku dhisneyd shabeellada dhexa kowkaed iyo shabeellada hoose xaqiiqatan laakiin waxaan leenahay afallaw camaa salf hir shabeelle meel fiyowba male oo maaragtay aadaga baalan fiyaabeen adalaan fiyaabeen oo saddex geesood laysugu haystaa alxamdulilahi rabbil caalamiin beesha aan abaal joogto maaragtay dadkan ka mida iyo maaragtay hirshabeelle qaybtiisa kale xawaadle waa dareereen aligaa isku diraaya oo hub isugu dhiibaya aliga waxaan ku leeyahay waa ka tacbatan aad wax ku dheefayso laakiin waxaa xalaalaa xasisha waxba tari mayse waxaad yeelaysaa waxaawaaye waxaa la yidhi soo nin oo abgaalku maaragtay shirko isku abyaqaane masaar waxaa la yidhi ma dhargaan dhulya aadane ha looga dhaqma dhaafuway niyow haddaad dhargi rabto waa dhargi kartaa umad meel degan haddii se hogaan daacadaysan lahayn wax kasta ka imaanayaan dhibaataa ka imaan karta maxaa daacad ma taal meeshu marka dhiig daadanayo ee ilahay raali ka noqon maayo dadka mu'minna la dilana ilaahay waa diiday waato ilahay leeyahy waman yaqtab mina mutacamidan fajazaahu jahannam marka inay xasuustaan ilaahay wey ina ka cabsadaan dhiiggan islaamku iska ilaaliyaan diriskooda iyo ehelkooda inay ogaadaan ayaa laga rabaa waalaha annaga kaas baaqti aan jeedinaynaa dadka maaratay khiyaarta iyo odayaasha iyo nabadama isugu yimid arrintaas ayaa ugu muhiimsan waxaa kaloo raaca deegaanka lagu nool yahayna waxay u baahan yahay
maamul wanaagsan insha Allah dawladda waxaan rajaynayna wa meesha meesha ka jirta in ay martaqan ay dibkoodi iyo dadka dhibaato loo geysan ay aragto ariyo 23 bishan 23 maanta 23kii burudiga halka uu ku guuray degmada Raageel ee laga rarto matoorka oo laga galay migar asada bomba sumeerka laga siibay ciilka umada abeysay ee la qaado washada biyaasi feeyeysa la gabo ee migar asada oo wali raad meelaha ah 700,000 dollar kaliya laga siiyo raalimaad ka tahay qodada maad ka ogeed inaad iga soo jawaabtaan karba way taqaanaa haddaba raali ka ahayn in xoolaha umada amarka ku celshaana nimankii aad u dirtay oo soo qaadeen oo ninkaas ka gadeen halaga celsho halagu celsho booska raad 17 loo baahan anagaana la ka qaado taasina diga soo jawaabta waxa raba Cali Yusuf aad ii taqaanahay maamulkaas bad iyo wabeey uu leeyahay waana ku qasaareen maartay maamul dadkaas madaxda iyaga ka ah ee nin bad iyo wabeey heesto isku heesto wali lama sheegin asaa ku ka ah wixii ay lahayn anfacaad amba insaanhi maartay ama dadaal amba waxbarasho amba jida amba maartay waxbarasho wax alla wixii umada heesto ma uusan helin marka insha Allah taala intaas cali qofahan amba qabiilahan loo imaayo wax qabada laga waayo manan anfacaayo waan la iska gudbi doonaa insha Allah taala gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmuurtiyad warbaahinta uu akhriyay xilwaan hore Cali Saciid markan aragnay in madaxda maamulka Hirshabeelle ee waqtigooda sii dhamaanayo inay ismashquulinayaan waxaan soo jeedinaynaa inay bulshada Hirshabeelle qabato isku imaad degdeg ah si looga tashado arrimaha doorashada labo markan aragnay isku caana shubka madaxda Hirshabeelle inuu ka dhashay madmadow soo kala dhexgalay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle dhexe taasoo ugu dambeyn dhashay inay bulshada reer Hiiraan qaar ka mid ah dhahaan Itoobiya ayaan xiriir la sameysanaynaa sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in laga gaarsiiyo Hirshabeelle dibna loo dhiso inta aysan faraha ka bixin saddex waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Johar oo ah caasimadda Hirshabeelle in la joojiyo dagaalka la isuguna yimaado miiska wada hadalka iyo nabadda afar waxaan ku baaqaynaa in loo gurmado dadka suuqa hanti wadaag ee magaalada Johar musiibada ka soo gaartay loona istaago sidii dadkaas garab istaag loogu sameyn lahaa shan ugu dambeyn golaha badbaadada Hirshabeelle waxay baaq iyo cod dheer u dirayaan dawladda dhexe ee federaalka inay ka soo gaarto musiibada Hirshabeelle ka socota maamulka fadhiidka ah ee waqtigiisa dhamaaday in la bilaabo lana dardar geliyo qabashada doorasho xur iyo xalaal ah wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu zikri axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.